wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ay weheliyeen xubnaha golaha guurtida ee nabadeynta u jooga magaalada Cilifin ee gobolka Sanaag oo ay ka dhaceen colaado soo noqnoqday oo la dhaxeeya laba beelood oo wada dega ayaa kulan ballaaran magaaladaasi kula qaatay haweenweynaha magaaladaasi Cilifin. Ugu horeyna xubin ku hadlaysay afka haweenka ayaa ka warbixisay ujeeddada kulankan ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha magaalada Cilifin iyada oo laba xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland halkaasi haweenka uga mahad celiyeen dardaar nafareen. Ayaad nabadgelyo jecel yihiin, waxaanu isku waafaqnay markaanu shirnay oo shirnay inaanu isu wada tagno oo meel isugu tagno oo ay muuqdaan haweenkaasi nabaddu inay dhab ka tahay, ay muuqdaan oo madaxda horteeda aanu xafladda isugu nimaadno nabadeed ayaanu go'aansanay. Tiina waa isugu nimi, waxa weeye haweenku nabadgelyay doonayaan, waxaan wax walba iska wacyigelinay. Wixii tagay inaan la tirsan, wax tagay aan la tiraba male, waa aad kaa tagay. Waqti ku dhaafay sooma noqdo, qof tagayna sooma noqdo, wax tagay inaan la tirsan waanu isu sheegnay. Intii aanu shirariyo arrimo kusoo jirnay ee nabad laga hadlayay, waxaad moodaa maanta inay salkii nabaddu ku fadhiisanaysay inay kow tahay oon maanta horfa nabadda idinkaa u sala. Nabad aan dumar salka uga hayn oo aanay iyagu gogosha u dhiginna dhigmi mayso waa xaqiiq. Ilaahay ha idinla qabto. Waxaan qiraynaa anagu halkan bil iyo 15 cisho hore waan fadhinay, waxaanu qiraynaa intii aanu arrinkaa ku jirnay meel kaliya wasiir may dhicin laba dumara oo wax isqabsaday. Imikoo kale intaasoo nin oo iswada oo iyagu maxay hawsha isu abaabulo deegaankan oo noo yimid ma jiro. Dumarkan aad baa ugu mahadsantihiin sidaa anugu u jeceshihin nabadda hooyooyinka iyo walaalaha iyo eedooyinka iyo habraryaha u tihiin, ayaan anaguna idu ku farxaynaa. Indhahayda kama laalinayno, xukuumaddii horena aad bay u soo dhaweysay dumarka, tanna aad bay u soo dhaweysay, golihii wasiiradana waa ku jiraan. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa haweenweynaha uga mahad celiyay munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen, isaga oo dhankiisana ku bogaadiyay haweenka farayna inay nabadda salka u dhigaan oo ay ka qayb qaataan. Waxaynu u baahannay markaa hooyo walba iyo inan waliba inankeed iyo walaalkeed ina ka tiraahdo warna allaa kugu yaalla meesha orodo iskaga. Waxaan kaloo doonaynaa da inaynu isku col noqonno, colka aynu isku darsanno, talaabadaanu qaadnay ee nabadgelyada lagu xasilinayana aan nagu taageertaan. Soo dhow maaha, nimankii miyay tala hayaan? Miyay nabad idiin hayaan? Wax weeye inamadan meelahan ku urursan, odayadan meelahan ka taakuleynaya, qiimaha nabadgelyada maxaan ku dhahday waa laga xadgudbay, dabadeedna khatarta imanaysa. 15 baa maalinta dhuweta dhintay, 7 bay tiradu xaggay ku qoran yihiin. محمود عبد البر وركي ستار تي في علفون.